adba u maasantaad ergo aankan warqada horta waan aragnay tiim barana male saxiixna male laakiin waxa baraha bulshada ay ku yaacay waxa weeye in gudoomiyihii golaha shacabka warqadaas uu sameeyay annagu marka waxa weeye hadday arintaas jirto waxaan u aragnaa arrin aan sharci ahayn nidaamkan aan waafaqsanayn annagu go'aankanaga kaas weeye marka maxaad ka wadaan sharci ahayn gudoomiyaha baarlamaanka waxaan annaga isku haynay sharci bay ahayd qoladii ceel qaallow lagu soo doortay xuduudka dalka kenya iyo annaga garbaare dadkii ka soo baxay nidaamkii in guddiinta loo saaro sharciyadda la fiiriyo ciddii sharci ku fadhidana la fiiriyo la qiimeeyo ayay ahayd ee laakiin wax guddiga xalinta khilaafaadka jiray in loo gudbiyo guddiyo kaleoo baarlamaanka ayaa loo qaban karay intaba marka wax waafaqsan ma aha marka go'aan deg deg ahad mooddaa inuu guddoomiyaha qaatay taasna waxaan leenahay arrin annagu sharci noo ama laakiin marka la fiiriyo habraacyadii loo xigtay go'aankan ay ka mid ahayd inaydan shahaadadii sharciga ahayd ee guddiga hirgelinta doorashada dadban haysan islamarkaana guddidaasi doorashadiina qaban guddoonkii ku meel gaadhka ahi isaguna uusan idin aqoonsan ra-iisul wasaaruhu uusan doorashadiinni xitaa taageerin soo waxaasoo dhani muujin mayso in guddoomiyuhu go'aankan sababtaa darteed u qaatay adeer horta meesha waxaa jira mar haddii adigu sharci wax la yidhaha aad ku doodayso cid kasta oo damacda inay sharciga ku daba mariso ama ku xaqiirto waxaa ka adag sharciga adigaad ku taagantaha ka adag annaga waxaan ku taagannahay labo midna waa heshiis oo soomaali ku heshiis sebtembar 17 midna habraac weyn annagu nidaamkii intaba waan marnay kow waxaan ahayn deegaan doorashadii labaad ee jubbaland baan ahay waxaa weeye laba waxaan u yeernay guddiga fiid oo 15 baa noo timid oo doorashadii qabatay guddiga siidna waa xogogaal buu u yahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo idinkaba waad ogtihiin in kismaayo la diiday inay eraboorka ka soo duulaan waxaa weeye kala bar bay ahayd inay soo baxdo oo aan ku casuunna meeshii ayaga kulli markaan nidhi hawsha ayaad ahayd in howlahan marka sidaa isugu silsiladaysan oo guddi doorasho maanta uusan waxba ka bedeli karin waxa weeye marka annaga sharciyad wey waxaan ku fadhinna sharci baanu ku fadhinnaa laakiin guddoomiyihii golaha shacabka oo hawshiina ka go'aan gaadhistiisu u taallay marka loo eego go'aamadan uu xigtay oo isaga sax ula muuqda in uu iminka hawshiini go'aan ka soo saaray sow wixii laydinka filayay inaa ku qanacdaan un soo ma ah maya annaga kuma qanacsanin mana ku qanci doonno wuuna og yahay sheekh aadan cid kastana way og tahay in annagu sharciyadda aan ku fadhinno waa meeshii aan kulahaa weeye adigoo sharci ku fadhiya cid kasta waxay damcaysaa inay ku duudsiiso annaga roobla inuuna duudsiiyuu damcay waa ka soo gudubnay waxaa damcay inuuna duudsiiyo xaqayaga iyo matalaadanadii iyo sharciga annagaan ku fadhinay ninkiina dhaban cad waa ka soo gudubnay sheekh aadan baana u nimid sheekh aadanna waxaan leenahay inuu sharciga u fiiriyo guddi in loo saaro arrinkan arrinkaana arrin sahlan maaha waa qadiyad wey wax la isku hayo laakiin mudane in dadkii xilka hayay howlaha doorashada iyo xilligan masiirka dalku ka go'ayey oo ka soo bilaabmayay ra-iisul wasaarihii guddoomiyihii ku meel gaadhka golaha shacabka iyo iminkoo guddoomiyihii saxdahay miyo hawshiiba isagu inaad idinku mid kasta ka soo horjeesataan soo muujin mayso inaa qarjafaysaan oo fowdo u taagantiin annaga seen fowdo ugu taagannahay dad la dulminhayo oo la duudsiinhayo xaqoodii baa nahay sharciyaddana waxa weeye qofka waa in laga qanciya hawshana guddi loo saara guddiyay leedahay ama guddiga khilaafaadka ha galo ama guddi kale ha galo ama guddi isagoo saaray ha galo ama isaga laftii ha galo oo inta dadkii laisugu yeero wixii sharciyaddii nidaamkii dadkii in la qanciyaan loo baahay meeshaan adeer waa matalaad weeye ma aha cunno la cunayo maaha matalaad ummadeed baa taallo oo gado matalaaddeedii baa taal waxaan rabnaa marka in arrintanada haddii annagu aan sharciyad ku fadhinno haddii adduunka dhan la dulmay taanadaa sax noqonaysa maxaa jira ilaa sharci baan ku fadhinnaa marka sharciga halkaa ku fadhidaan haddii baarlamaankiiba iminka la sheegay in xildhibaanadii ceel waa ka soo baxay sax yihiin oo golaha iman doonaan marka sharciga idinku aad duurta ku sidataan halkee la fadhiisan doontaan waxaana aayad qur-aana maaha adeer waxaa weeye warqadda ama si qaldan bay u bixi kartaa ama si kale u bixi kartaa laakiin sharciyadda ciddaba mari karta ma leh annagu arrinkanaga arrin sida hadda aan baraha bulshada ku arkahayay waa arrin u baahan inuu guddoomiyaha u fadhiisto guddi loo saaro laga wada hadlo la qiimeeyo la dhegaysto dadka waxay ka hadlayaan qofkana la qanciyaa loo baahanya laakiin mudana haddii go'aankii baarlamaan ka soo baxay oo dalkii doorasho aadayo oo 15 May la rabo in madaxweyne la doorto deegaankiina cid matasho loo baahan yahay ilaan sidaa laysu haysan maaye oo layidhi xildhibaanadii ka soo baxay deegaanka ceelwaaq ee idinkana aad isku deegaanka ahaydeen baa idin matelaya soo inaad ku qanacdaan ma ahayn adeer annaga kuma qanacsanin marka maxaa idin qorshaa annaga waxaa noo qorshaa sharciyadanada nidaamka in nala ku qanciyo guddoomiyaha baarlamaankana guddiyadii hawsha rayada gali lahaa uu qabto baarlamaanka ah nidaamkaas in la waafajiyo oo dadka wixii waa matalaad weeye wax sahlan maaha dal dhan oo la matalaayo wey